munaasabada lagu daafuray saamilayda cusub ee shirkadda isgaarsiinta Somtel oo xalay lagu qabtay magaalada Baladweyne waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Kiiraan ee Hirshabeelle ganacsada waaweyn ee gobolka iyo marti sharaf kale Xaaji Cismaan Dhagax Waaroon madaxa shirkadda Somtel ee gobolka Hiiraan ahna wakiilka guud ee Dahabshiil Group oo ugu horeeyay munaasabada ka hadlaya ayaa macaamiisha ku soo dhaweeyay saamiga cusub ee shirkadda Somtel oo aw halkaan lagu daafurayo saamiyada aad arkaysaan halkaan ugu dhagsan inaan ku soo dhaweyno ganacsatada waxaan ka cudur daaranaynaa ganacsatada iyo dadka reer Baladweyne ama gobolka Hiiraan aan dhaho oo Dahabshiil Group saaxiib la ah ama Somtel halkaan lagu soo koobi karo waa hoolkan yar oo gobolka qof aan ku talagalnaa ama laba gobol oo qof qaada macaamiishana ilaa kubanaan ilaa milyumaad gaaraysa marka inta maqan iyo inta joogtaba waxaan leeyahay raaligelin aan ka bixinaya shirkadda Somtel maanta waxay daah furaysaa waxa weeye waa saamiyadii waqtiga saddexaad laba sano ayay shaqaynaysay labada sanada dad badan oo macaamiil ah ayay kasbatay ay leedahay oo saaxiib ah oo fara badan oo intaan la soo shaqaynay inta ka maqnay saamigeedana saami kaliya kuma shaqaynayn way nala shaqaynayeen way jeclaayeen shirkadda shirkaddu waa shirkadeedu shirkaddan waqti hore ayaa la rabay in la soo bandhigo sida uu hore u sheegay gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Maxaaji Maxamed Saciid Ducaale inuu mar hore furo ayay ahayd laakiin wuxuu ugu talagalay inuu adeega Somtel dhammaystiro agaasimo ku-xigeenka waaxda ganacsiga ahna madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha shirkadda isgaarsiinta Somtel mudane Axmed Ciise Xaaji ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegyada cusub ee shirkadda soo kordhisay waxa ogtihiin halkii dollar oo Somtel ah hadaa rabtid inaad gudaha ku hadashid inaad ku hadli kartid 104 daqiiqo oo waafi ah codkiisana fasiix yahay halka wadamada qaarkood dibadahana aad ku hadli kartid Mareykanka Australia Canada wadamo badan oo Soomaali ama Malaysia Malaysia iyo India wadamo badan oo Soomaalida ama qaxooti ahaan u dageen ama waxbarasho ahaan u tageen waxaa shirkadda isgaarsiinta waxay ka dhigtay in 20 daqiiqo halkii dollar lagu hadli karo sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay haysaa adeega internetka oo noocyo kala duwan leh sidoo kale waxaa heli kartaan meelaha ganacsiga guryaha internetka loo yaqaano point to pointiga wuxuu leeyahay ee dahabkaasi meel waxyaalo badan lagu faa'iideysan karaa markii laga tago lacagta aad ku keesanaysid ama aad ku tirsanaysid waxaan keenay barnaamij la dhahayo keetso keetsana wuxuu yahay waa barnaamij loo yaqaano Soomaalida u yaqaanaan ayuto ama hagbad hadba qof soo yaqaano maxay tahay bulshada Soomaaliyeed inta badan ama bulshada Soomaaliyeed waxaa aad loogu dhib qabaa keetka in qof wax keetsado marka waxaan anagu arinkaasi ka duuleyna ama aragnay ina baahidaas ka jawaabno waxaan keenay barnaamij la dhahayo keetso nabadon sheekh Cabdiraxmaan Ibraahin oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa soo dhaweeyay daahfurka saamilayda shirkadda Somtel asiguna dhanka kale talooyin u soo jeediyay shirkadda daahfurkan oo hadda meesha ku qoran sheer weey sida la leeyahay Soomaali waa maamado xal yiri qorshaadu ninkaad u dhiiban kartaa laga ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa marka in lacagaha iska lumayaan oo aduuna wala dabagadinayo waxa weey lacag badan oo iska lumay laakiin hadii wax lagu shubto inay amaan iska tahay nawal waa garanayaa Dahabshiil Group si khaas ah waxaan ugu mahadcelinayaa dhagaxow manajerka meesha ugu sarreeya asiga weeyo runtii inta gobolkaan 3 sano hadda meesha aan joogaa anigu hadii wax waa halayn kara ani Cabdiraxmaan hadii wax iga soo gaaraan oo hadda wax siga halay waa mahadsiyan leeyahay sababtoo ah wuxuu sameynayaa ciidda ka badan marka la soo bardhigo wuxuu sameynayaa ciidda ka badan waa bashar qof waa ibn aadan inta ku xiran waxa leeyahay waa in wanaagsan asigana waa u sareeyaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan leeyahay umadaas mas'uuliyad hadda soo hayo shirkadda ah Ilaahay ah ku gargaar Ilaahay ku dhaqaaleeyaan leeyahay runtii waxaan kaga faa'iideysanayaa isgaarsiinta Somtel ateeno dhigin gobolka Hiiraan wixii ka dhiman lagu dhamaashay tiro waan codsanayaa si khaas ah u codsanayaa in wixii ka dhiman isgaarsiinta la gaarsiiyo magoobaha ay ka dhiman tahay waan codsanayaa maayirka Baladweyne nadar tabax maalin gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cismaan
ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyay dafurka Soomaalida shirkadda Somtel, ayagoona sheegay mas'uuliyiinta inay noqon doonaan dadku ugu horeeyay ee saamiga ku darso doona shirkadda Somtel. Haddii marka Somtel sahankeedu dhabshiil ahaa, ayaana waa soo dhaweeyneynaa inkastoo joogin 2 sano hore oo maaragtay maalgashayaasha ay maalgashteen. Hadda diyaarunaa insha Allah inaan ka qayb galno maalgashayaasha. Gurigaaga waxaa shaqadii kaloo haystaa haysataa. Haddii ummad wax faa'iideyn aad ka faa'iideysa, laba jeer marka macaash qabtaa. Haddii Allah idmana kulli anigu dadka ugu horeeya oo Somtel wax ku darsan doono sheerka ku darsan doona kamid ah. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsho TV, Baladweyne.